Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sanatarada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in banaanbaxa maalinta berita ah dhacaya uu yahay banaanbax lagu doonayo xuquuq. U sheegay in ay ka maqan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Waqooyi iyo gobolka Banaadir. Sanatarka ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabadeed, iyada oo ay dhigayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona intaasi raaciyay in banaanbaxa la sii wado isla markaana uu noqdo mid joogto ah. waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa beritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho. Nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer Waqooyiba lagu doonayo. waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon beri oo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta beri la isku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan, si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaysta hay caqligu u soo noqdo. Magaalada Muqdisho ayaa kala hore waxa ay martigelisay banaanbaxyo rabshada wata oo ay soo qaban qaabiyeen mucaaradka dalka si loogu carqaladeeyo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.